maalin walba 7 qof baa dhimato la aasa, maalin walba 7 qof baa dhimato la aasa. Markaas Umar ibn Khattab warqad buu diray Umar ibn Aas oo Masar jooga, wuxuu adiga jooga wadankii barwaaqada badnaay ee wabiyal kala haye, soo dir macaawano. Markaas soo dir maaragtana macaawano awr Brazil laga soo buuxiyay macaawanadii. Markii la keenay dadkii la siiyay, haddana abaartii way daba dheeraato, roomadii ine gaajadii way sii ziyaaday, faqrigii uu